caalamkana uu horumaro. Anaga maxaa hoos le mar walba noogu haya maxay tahay waa asaag xumadeena. Laakiin hadda insha allah waxaan rajeyna bismillahi raxmaani raxiim assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu dawladda dhammaantiinba salaamtii meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay isku soo naqad waxaana wanaagsan okay sigortaan toosiste waxaan idin wadaa waxay tahay midi gor dhacay waa kanaa hore waxa u aragnay noola dhaafo meelno haddan maxay kusoo xujiya maxay ahayd dhuuhanaha warkiisa meelno dhuuhanaha meelno ahaa haddan maxay soo wadaa abaalaawe waatanaa hordhaca aan fiirino kumantisoona soo dhaheen waakanaa hordhaca waya cusub waxay u xiisan dislike mar walbo dislike way baran yihiin videoga soo cusub hadda mid wuxuu marooyaa dislike 130 dislike ayuu marooyaa midka kaleetona hadda ayay soo dhigeen adiga wuxuu mari doono arkaynaa baanti adiga hees cusub ayay soo wadaan waxaan umaleynaa heesta caawo maya caawo ma soo dhigayaan laakiin habeenta macmal ayay soo dhigaan birita ayay ku beegan tahay saan filaayo waya cusub hees cusub ayay soo wadaan heesas cusubna waxay tahay abaalaabe dadkan ma ahayaana umaleynaa mise ummadda soomaaliyeed dhidhiilay ka dhigteena umaleynaa marka in la xanuunjiyo fiican haddii wax wanaagsan ay soo qaadaan wax wanaagsan haddii ay keenaan dadku way qaadanayaan laakiin wax oo mucaarad iyo wax oo umadaan horta qalbiya lihiin soomaali sidii hore ma ahan markaan waxay arkeen waxay dareemeen nabadda nabadda waxay tahay waaya cusubna kulle heestooda haddii hees wanaagsan ay tahay waa soo dhaweysanaynaa waay anaga soomaali anaani waa jecelnaa waddankeena soomaali ayaanaani waa jecelnaa waddankeena waddankeena mar walba wuxuu mudan yahay in la ammaano muddooyin badan ayaan burbursaneen muddo 32 sano ku dhawaad ayaan burbursanay anagna waa kanaa 30 sano ma gaarin xabadaan ku soo kornay xabadaan ku weynaanay xabadaan ku dhaloonaa xabada marka nabadda laazimo inaan nabad aan helno mar walba qalbigeena ku jirtaa qalbi jibis marnaba ma yeelin haddii aan soomaali aanaan mar walba waxaa fiican in horumarka waddanka laga taliyo mar walba waxaa fiican waddanka wixii ku horumaraya waddankaaga wixii ku horumaraya inaad samaysid soomaali maanta way isqabsadeen mid ayay naqdeen soomaali ha noolaato soomaali ha noolaato meel walba aad joogtiin waxaa idin leeyahay marka waayaha cusub haddii wax wanaagsan ay la imaadaan waa soo dhaweynaynaa laakiin wax jamal jaan ah haddii s ciwaan gaab lagu fahmaaba walaal haddii hor maxay soo dhaheen nabar iyo naxdin meelno haddan maxay soo dhaheen dhuuhana ma ahayno iskal haddan maxay soo awaalaabe kule videogooda waa kan hordhac ahaan ayay usoo dhigeen sidaan ayay leeyihiin daladooda lay kasoo duween calaashaan xitaa qaar xitaa lama soo jirin daladay ka shiteen micnaa video maanta usoo baxay xoogaa ayay dadka lasimeeya ali diyaar gareeya camal waayo vanday kolley haddii wax wanaagsan la imaadaan soomaali wax wanaagsan way jeceshahay wax xun haddii la imaadaan waxooda xun jawaabtooda maxaa loo dhigaa dislike hadda video oo saacadooyin yar ay soo dhigeen inta yar commentsoon soo dhigan waa kana 130 dislike uu marooda kolley soomaali waxaa idinku ogahay horumar wacan qofkii idin ammaano waajibkiis waxaa ah in la ammaano qofkii idin ahayo ambo noloshiina ambo farxaddiina ama wixiiba adiga oo farxaddaada ah wixii qofkiiba kaa nusqaamina mise kaa qalbi jibinaya dismuga arkaayo qofkii kaa jibinaya kaa qalbi jibinaya waxaan leenahay awaalkiis wuxuu yahay waa siinayna oo gudayna marka soomaaliya waxaan leenahay meel walba aad joogtiin soomaali mid ha ahaato waxaan rajaynaynaa insha allah dadkan waaya cusub hore wallahi anagna waa jeclayn waqti waa la jeclay waaya cusub laakiin se hadda maxay kugu taalaa way soo rogaalay muddo 5 sano way ka maqnaayeen ayman sidaan u kala tageena ka daacad eh hadda muddo 5 sano ay maqnaayeen hadda isku soo laabnay xataa falis iyo ninki shiinu lahay aaqo xaaskiisa iyo hal qof kaleeta hal qof kale xataa ma uli joog waa labadooda bis
فيلينك انا دي سولاونس وحنا نكسي انا كسول لاوي تدافع مر والبهرته انا كسول لاي حتت دسمورالك امود الصوماليات انا قلب جيبشت انا كسول لاي حتت مداس انا اهان ميل وانا سين شعب صومالي ودن حاس هرت هري وديدين كل هدا جعشين مر انا وح امود الصوماليات قلب جيوناي ني جيوناي انا سوسميس هدي اجعشين وقت اكو بخينيسي انا سيلاس كوم قلب جوي دسمورالك ان سيلاس كوم جواي بس لكيس صومالي اخلي ايشتي مركان وحي دمبيين نبدا وحان درينا ودبا نبدا ايان اركناي صومال ميل جوا والله قول ايان ليه قول مركا واحد الباك انت مليا انا اكو قلبي جبنا صوماليا انا انا وجدي وجعلنا ودنكينا ما انت واحد واحد نطلع وحيت هي علامه دان وايو امه صوماليا وايو دكو عالم كله وهم انا ما هوس لمرو بنو هاي محيت هي واسلك حمدين لكن هذا ان شاء الله وحان رجينا لبدو كل لواتي كو خي كدنبه ان شاء الله لو كل لواتي قد جو جو انا هرمل بلارق او لا تابسن كر انا كتلابسن ان شاء الله صوماليا ميل با جوتين حايدين لهي اخل بجبينا وحول بو لا كينو وحول بو وقت لسو غلي يا لو قلب جبين صومالي وا صومالي مرو بو نبد وا جعل الله الى ودنكينا نبد اي هرمر هنو يلو ان شاء الله ساس ايان انكم سلامه السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صومالي انا ولاتو